كلا سعو عد كراد يها إيا تلفشن كجبوتي وراركا إيا معلومات دادا كدا عد دلالك جيس كافريكا دنيدا إيو جبوتي كوحيدنو الفيدي السلام عليكم صاحب بيال كولانتو ونكسن هالكن و الفيدي مقاعي ونسر الدين كسور دوا دا وراركا دا عد درواد يها إيا تلفشن كأولينك عد كجبوتي نسر الدين حسن أيا إيدي ورمي دونا قضب بدا قد دور كورون وراركنا وحا كميدا kal fadhiga 7-8 ee golaha amniga qaramada midoobay ayaa waxa uu ka furmay magaalada Washington waxana ka soo qayb gali doona in ka badan 400 wadan dawladda UK oo ku dhawaaqday lacag dheeraad ah oo dhan 5 milyan oo gini oo loogu talagalay taageerada ciidamada amniga Soomaaliya si loo xaqiijiyo xasiloonida qodobadan iyo warar kale ayaad ku maqli doontaan marka hore sida dalka Djibouti waagaan ku bilowno wararka dalka Djibouti ee dalka Djibouti waxa ka bilowday sanad dugsiyeedka cusub ee ardayda halkaas oo kumanaan kun oo arday oo ku maqnaa fasax xilligi xagaaga ay marka la dib u bilaabi doonaan waxbarashadoodii caadiga ahayd wasaaradda waxbarashada dalka Djibouti waxa ay sheegtay in ay diwaan gelinta ardayda ee sanadkani dib loo bilaabay kadib markii ay ku maqnaayeen waqti fasaxa boqolaal arday ayaa uga maqnaa bilihii xagaaga fasaxa xilliga xagaaga ee waxbarashadooda balse toddobaadkan ayaa waxa ay dib u bilaabeen waxbarashadoodii caadiga ahayd weli waxaa daawanaysaan warka LVD kal fadhiga 7-8 ee golaha loo dhan yahay qaramada midoobay ayaa waxa uu ka socdaa ee dalka Mareykanka halkaas oo ay ku shirayaan in ka badan 140 hoggaamiye oo caalamka ka tirsan madaxda ayaa ka wada hadli doona arrimaha cakran ee caalamka waxana diirada lagu saari doonaa dhacdooyinka sanadlaha ee aadka loo filayo ee qaramada midoobay kaasi oo ay hoggaamiyashu kaga hadli doonaan arrimaha caalamiga ah iyada oo 15 daqiiqo oo qodobad ah ay jeedin doonaan madax kasto ka socota wadamada caalamka shanta xubnood ee joogtada ee golaha amniga ee qaramada midoobay ayaa waxa matali doona hal kaliya oo ah hoggaamiyaha ugu sareeya madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa ka soo qayb gali doona shirka geesta kale madaxweynaha Ukraine Zelensky ayaa markii ugu horeysay si shakhsi ah uga soo muuqan doona golaha guutan iyo markii uu Ruushku si buuxda ah u weeraray dalkiisa bishii Febraayo sanadkii 2022 wahagaag halkani waa LVD dawladda UK ayaa ku dhawaaqday lacag dheeraad ah oo dhan 5 milyan oo gini oo loogu talagalay taageerada ciidamada amniga ee Soomaaliya taasi oo loo marinayo sanduuqa taageerada qaramada midoobay ee Soomaaliya lacagta cusub ayaa lagu shaaciyay kulan dhexmaray la taliyaha amniga qaranka Soomaaliya Hussein Sheikh Ali iyo ku xigeenka la taliyaha amniga qaranka UK ee arrimaha caalamiga Dame Sarah mar ay booqasho ku timiday Soomaaliya toddobaadkii hore sida lagu sheegay bayaanka soo baxay dawladda UK UK ayaa sheegtay in ay sii wadi doonto taageerada ay siiso dawladda Soomaaliya si ay u hesho Soomaaliya xasilooni oo ammaan ah iskaashiga u dhexeeya Soomaaliya iyo UK ee dhinaca amniga dhaqaalaha iyo horumarinta ayaa Soomaaliya u horseedi doona mustaqbal wanaagsan warkii LVD caawa saaxiibyaal waa naga intaa waxaanu toos idinka imanayay studiyahan ku leenahay magaalada Addis Ababa Nasiruddin Xasan ayaa idin oromayay saaxiibyaal tan iyo kulan sidan be nabadeed